Algeria. Dalka Algeria waxaa ka dhacaysa afti dadka laga qaadayo oo waxa la doonayo in wax looga bedelo dastuurka dalkaasi u yaalla kadib markii xilka xoog looga tuuray madaxweynihii muddada dheer dalkaasi Algeria xukumayay ee Cabdicasiis Bouteflika. Warbixin la xiriirta aftida dalkaasi waqooyiga Afrika ku yaalla ee Algeria waxaa soo koobaysa Samira Cabdullaahi Jaamac. Maanta oo kale 1 November waa sanad guuradii bilowgii dagaalkii xornimadoonka ee ay Algeria la gashay Faransiiska sanadii 1954, waana taariikh ay dawladda u asteysay. Waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha u socdaalay dalka Jarmalka, halkaas oo uu arrimo caafimaad u tegay. Inkastoo aan la shaacin xanuunkiisa, balse madaxweyne Cabdulmajid Tabone ayaa karantiilnaa in muddo ah, islamarkaana ku jiray cisbitaalka militariga Algeria kadib markii tiro ka mid ah shaqaalihiisa ay qaadeen cudurka coronavirus. Dadka reer Algeria ayaa u codeynaya muddo xileedka madaxweynaha iyo sameynta guddi hor leh oo la dagaalamo musuqmaasuqa. In lagu guuleysto aftida waxay u baahan tahay codeyn ah haa ama maya, waana in la helaa codad boqolkiiba 51 gaaraya. Waxaana natiijada la shaacin doonaa maalinta berita ah. Madaxweyne Tabone oo 74 jir ah ayaa awoodda dalkaasi la wareegay sanadii lasoo dhaafay kadib markii xilka laga tuuray Mr. Bouteflika oo iscasilay kadib markii dibadbaxyo waaweyn ay dalkaasi hareeyeen. Ololihii doorashadii Mr. Tabone ayuu ballan qaaday inuu dhidibada u aasi doono Algeria cusub, waxaana uu codsaday in lasoo afjaro waxa uu ugu yeeray dhaqanka burcadnimada siyaasadda iyo ganacsiga ee ku xeernaa madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Bouteflika.